عليكم ورحمة الله وبركاته. توح يقول رجع قدومي بورك تام عدا. مركا يل كده بلنت وحى هاي تام عدا ها مجاز أوردن يجنا إنه قفوها الله. مركا هل كان وحنكو هلا يا عدكي تام عدا ها مجاز برع أوردن أيان أنا قول مثلي أنا كقول هلا يا نقولين شرف وين بينوت هاي ساكة هكذا نقول سوا غيب قال له حفلة فريتانكا مشروع قدس تعالك بدرالك جامعته حيو أركان إن مشروع عنوية هاي فرصة ذهبية وأسوه يتين دمان سوماليلان قارهان دال يرضى جامعتها سوماليلان وحيرتي وعي قرينتن قضب كوه ريان وقان دران سنة وحوية إلا فهمه هيركا صبول نمضى نرشا ما انتا عينو كامرينو أو لغوت المامو وقال كيبت الدبية صدن dad kamiigu inay ka hooseeyaan xariiqa poverty-ga loo yaqaan 300% dadka magaalada marka hadii lahay inoo soo saaro hawshan dema maqashay dalkeena nimca fadhida dewa xood waxa weeyaan waa eelka nimcadii buu kamid yahay hadii lahay ka dhigo oo ilaahay loo saaro marka inaan fahamno isbeddelka iman kara hadii lahay lagu guuleeyo waxa kale oo iyadana u baahan inuu fahamno shirkadda Gineel hiilka ay noo sameysay inay ku aaminto hantideeda iyo aqoonteeda dal aan la aqoonsanayn iyadana sidaa loo fahmo halka waxa ka dhalinaya waajibaad maxay nala gudboon inaga iniga waxay nala gudboon inaynu ka ilaalino waxa laala wixii turunturaynaya afka dhow wixii turunturaynaya waxa kamid ah dalabaadka faraha badan waxyaabaha aan wali waqtigoodii la gaadhin in laga daayo anagu hadaan nahay jaamacadaha waxaan u balan qaadaynaa inaan isku soo dhaweyno shirkadda shidaalka wasaaradda iyo ardayda waxaan u balan qaadaynaa in cilaaqaad wanaagsan oo ka qoto dheer waxyaabaha imika la doonayo inaanu ka dhex abuurno amniga laga sheekeynayana dee odayaal ciishii tukaday oo iska carraabay maahe amniga laga sheekeynaya waa ciyaalkaanu hayno haddaan la wacyi gelin iyaga aadu ku xumaanay laakiin waxaan u balan qaadaynaa inaan ku wacyi gelino ilaahay waxa ku baynaa subxaanahu wa ta'ala inuu la qabto wasaaradana waxaan sheegaynaa hadii barnaamijka wacyi gelinta aanay idin ku jirin jaamacaduhu iyaga koowa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh